الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا عشرتني أولين السودان ليس 85 باونس يجود بينا. إذا استيب استيب عشرة فربضنا هراي عنو سوق هذا ناي وسومالي ستار أونلاين ترينينج أرضي دكوا كلا نول. ذلك أي دبي دي سبب حيا ولا قادم ضن عشرة كي سديت نيشنات باونس يجود بيني بو كان يو كونسبت إنجليش براكس أم بورغريس. عشرتني تحنا على كاسة يعني كلاسي سعند ونا إذا استيب استيب باونس سعند ونا. عشرتني مركز تلعب تلعب أيام وقاعد دونا إيدو استيب استيب أنا سعند دونا عشرة كلا دون مركز وحنسي مرينا الله سنة 85 إيدو تلعب تلعب أنا أركي دونا step by step لما أنا أرضي كلا دون كوا أرضي دي كلا دون أتكو وقوي جمبري كونول كوا أفريقيا كونول باي كوا آسيا كونول إكو يوروب كونول بس سيمان بيو ده قاعدن دونا أرضي ده دكانيت فيونا كيس أريزونا إيو أرضي ده كونول مينيسوتا يا أرضي دا شيكاغو، أرضي دي دكانات زيار واشنطن، يا أرضي دا دكان نوت كارولينا، سوت كارولينا، سيسمان بيو دا قادم دونان، يا أرضي دا كونول سوماليا، كوا كونول مقدس شو هرجيس بوساس قالكايا جروه، بلدويني بيدابو، شبه الله هذا حج بده هوس يج بده حجده، أيقو سيسمان بيو دا قادم دونو، وحنكو سودرواني ناس سومالي ستار أونلاين ترينين، دايركت نمبر وان لا سو بده حريري دونا، إنجليش بروفيشنال هذي أمبرانا إنه. إذا تلعب تلعب أنا قادم دون عشرة دي كلا دونا هل كاسة ينسي مرينا إذا استيب استيب أنا هلين عشرة دي كلا دونا مركا محان طب حان سوق دو قلين الله يسان 85 never too old to learn قوفك كما قبوين وحبرتو والله يسان 85 new concept English practice and progress سومالي ستار أب adyaho.com أرضي دي تحانة دي قليو هل كاية لسو حريري دونا سومالي ستار online blogspot.com وحان كيل دونا وحي معلومات ديريا waxaan ka waxaan la soo xiriir doonaa si qaas ah director number okay waxaan soo gudagalaya cashirkay marka never too old to learn qof kama gaboobayno wax barto I have just received hada baan helay warqad I have just received hada baan helay eleta warqad from my old school schoolkaygi hore informing me ano lagu wargelinayo that my former headmaster maamuleygi hore Master Regional Page, Lorenzo Master Regional Page will be returning wuxuu howlgabka galaya shaqadii next week ee soo socda people of the school ardaydi schoolka old kuwi hore and new iyo kuwa cusub will be sending wuxuu u diri doonaan himaasiga present hadiyad to mark si calaamad ugu noqoto maastaan the occasion munaasabada all those kuwi who have contributed ku qaramay towards the gift hadiyadaasi will sign waxay saxiixi doonaan their names magacyadooda ku saxiixi doonaan in a large album wayn which will be sent to the donor album gas to the head minister's home gurigi maamulaha loo diri doono we shall all gabiyeenaba remember waxaan xasuusan doonaa master page nikala yiraado master page for his patience Samir Kisi and understanding Ifan Kisi and yo for the kindle encouragement yo guabadisi encouragement and harista badnet he gives us on a sinjiray when gorti we went so unwillingly oh arko in an wax rabitaan aanan u hayn unwillingly wasiiga jiida to school ka a great money former Biblis ardayda kulugoodba ardaydo dhami will be attending way ka soo haadir doonaan a farewell dinner casho sagootina oo loo qabanayo in his honor sharaftiisa next Saturday khamiista soo socota it is a curious coincidence waa laba dhacdo la yaab leh curious si la yaab ugu jirta curious coincidence waa laba dhacdo la yaab leh that the day maalin ka hor before His retirement, Ruxadisa, Master Page Nikalayirado, will have been teaching while well done at Bristi for a total mudadan of the 40 years, Afartansano. 40 years Afartansano, after he has retired, Kedimarku Ruxeka Ruxesto, he will devote Wuhu Khalis Unukondona himself Neftisa to garden. Bear Walenta for him asiga this will be an entry waxayna u noqon doontaa in uu hobi hiwaayad cusub but lakin this does not matter taasi macna male for us for maxay yelay
asi has often sida inta badanba remarked oo ku faaloon jiray on one qofka is never too old to learn kama gaboobo inuu wax barto waa laysan 85 never too old to learn waana boogi braxton burgers ah bondskan waa u soo noqon doonaa wixii bondskan akhrin doono iyadoo cashiro fara badan horey aan u soo qaadanay laysan 85 waxaana wax xigi doona laysan 86 okay never too old to learn qofka kama gaboobo inuu wax barto I have just received buu yiri hadda un baan helay letter warqad from my old school iskuulkaygii hore informing me le iyadoo laygu wargelinayo that my former headmaster maamulaygii hore former waa ex oo kale master reginald page ninka la yiraahdo will be returning uu ka ruqsaysanayaa ama uu ka howlgabayaa next week wiiga soo socdo pupils of the school ardayda iskuulka old kuwa hore and new iyo kuwa cusubba will be sending waxay u diri doonaan himaasiga ee present hadiyad to mark si astaan ugu noqoto the occasion munaasabada all those kulligoodba all those kuwii marka who have contributed ku qaaraamay to this the gift hadiyadahaasi will sign waxay saxiixi doonaan their names magacyadooda in a large album weyn which will be sent kaasoo loo diri doono to the headmaster's home gurigii maamulaha we shall all gabigeenaba remember waan xasuusan doonaa Mr. Page ninka la yiraahdo for his patience samirkiisi and understanding iyo fahankiisi aniyo for the kindly encouragement iyo caawintiisi naxariista badneed ama dhiirigelintiisi naxariista badneed he give us una siin jiray when we want markii una arko so unwillingly annagoo ka cagajiidayno unwillingly oo cagajiid to iskuulka a great money former biblis ardaydii hore will be attending waa ay ka soo xaadiri doonaan a farewell dinner casho sagootina farewell waa sagootin farewell dinner casho sagootina oo loo qabanayo in his honor sharaftiisa next Saturday khamiista soo socota It is a curious coincidence wa laba dhacdo la yaab leh ama laba dhacdo cajiib ah oo gariib ah that the day ka hor maalinka before his retirement ruqsadiisa Master Page ninka la yiraahdo will have been teaching wa wadi doona for a total muda dhan of 40 years baristii afartan sano dambe wadi doona after kadib he has retired markuu howlgab galo he will devote wuxuu qaalis u noqon doonaa himself naftiisa to the garden beer walaynta ama beeraha inuu ka shaqeeyo for him xaggiisa this will be an interim new hope waxay u noqon doontaa wuxuu dhex geli doonaa hiwaayad cusub but laakiin this does not matter wax macnaha ma leh taas for us he has often sidii badanaaba remarked uu ku faaloon jiray one qofka is never too old to learn kama gaboobo inuu wax barto bondskana former waa hore former headmaster waa maamulihii hore Mr. Page Lauren Jerritanen wuu ruqsaysan doonaa way people's gift waxay bixin doonaan ardayda way people's ardayda way gift waxay bixin doonaan album signatures waxaa la siixi doonaa album baa lagu siixi doonaa names magacyada attending waa laga soo xaadiri doonaa way farewell dinner casho sagootina in honor oo sharaftiisa loo qabanayo iyadoo casharo fara badan horey aan u soo qaadanay waa ardaydii kala duwaneed Somali Star Online Training casharada step step ayaan la socon doonaa ardayda buugaagta horey u qaadatay iyo ardayda cusubba casharo kale oo fara badan baan ugu soo socdo iyadoo tilaabo tilaabo aan u baran doona sidaa darteed biya maana la wasalaamu calaykum waraxmatullaah